aad bay u mahadsan tahay nimca maxamed bashiir oo muqdisho inooga soo warramaysay ayay taasi ahayd. madaxweynaha dalkani kenya uhuru kenyatta ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada uu ka geeriyooday wahoma gakuru oo ahaa bara saabkii inyeri sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheenna cabdiaxmed madaxweyne uhuru kenyatta ayaa maanta tacsi u diray ehelkii uu ka geeriyooday wahome gakuru oo ahaa bara saabka nyere wahome ayaa aroortii hore shil ba'an ku geeriyooday inta u dhexayso muranga iyo thika ciidanka booliska ayaa xaqiijiyey in marshiidis uu lahaa gabanahaasi inuu shaaga hore u dilaacay taasi oo sababtay inuu baabuurkaasi jidka ka baxo uu bir ku dhaco ciidanka booliska ayaa sheegay in staafka gabanahaasi uu aad u liito halka uu dareewalkiisa dhaawac yar gaaray gabana wahome gakuru waa barsaabkii labaad oo geeriyooday isagoo xilka hayo deegaanka nyere waxaa ka horeeyey ndheritoga shagwa oo geeriyooday inta ay socdeen ololaha doorashada guud oo la qabtay 8-dii bishii agoosto